جاليات الصوماليات ايه كونو الودن كيوكي ايا سوين وحي اسور نوويين قوانك محكمة عدالة الدونك ايه مرانكي ودحي صوماليا ايا كينيا ايه لنا عبادة ايه وحكم تي صوماليا وحا اي شاقين ان قيب كميدا اي مغانتا اي بادة صوماليا بلسه حدا اي سور نوويين ايان حكم كدعي ايا قيب تلو حكومي صوماليا سيدوك لوحا اي ام هاد عليين masuuliyiintii gacanta ka geysatay in arintaasi lagu guuleysto oo maxkamadda geeyay waxana ay soo weyn ugu mahadceliyeen madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen in doorkii uu ka qaatay uu ahaa mid aan la hilmaami karin halkan inoogu bilaabo doonta munaasabad aan ugu dabaaldegayno caawa oo ay soo qabqabsay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska guushii laga soo hooyay dacwadii aan dib ugu helnay murankii la geliyay badeena waxana xafladda taageero buuxda lagu garab istaagayaa laguna muujinayaa doorkii uu ku lahaa doorkii ugu muhiimsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka ka soo qayb gashay xafladdan aan ku taageerayno geesigii ama halyeygii buudhigaha difaaca badda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore dalka xafladdan waxaa soo qaban qaabiyay dad aad u fara badan oo aan magacyadooda xusi karin waxaa gogoshaan caaway jaaliyada Soomaaliyeed ee UK ee halkan fadhida rag iyo dumar ka kooban ay ku gudbinaysa odagii buddhigaha uu ahaa arrinkaas aan kor ku soo sharxay ee ah badinaal ku haystay soo dhicinteeda waa mudane ex-president Xasan Sheekh Maxamuud radiyallahu anhu sidaasi leeg walaalaha waa la suntaa ama waa la israaciyaa habala kala ahadka loo kala awood badnaade waxaan sidaasi leeg caawaan xusayaa afartii sheekh ina sheekh aan shakuur shariif iyo sharmark wa abdirshiir sharmark afartaas walaal iyo dawladda hadda socota intaba waa ku mahadsan yihiin siday u dadaaleen hadaan u soo laabta gundhiga warkaygu wuxuu yahay Xasan Sheekh ma taqaanaan walaal yahdeen weydiyo kulli waxaan filayaa inaad taqaanaan laakiin si fiican baa waas ku u baraleynaa waa nin muwaadina waa nin cadaalad soora waa nin ka damqaday baddaas dihineyd ee khayraad ku jiifo in rag sheegtaan dacwadeedana uu gudbiyay adduunyada u kala garqaada wixii markaas ku haysta hawl iyo bado taasaana waxay keentay inaan 12kii October 2021 loo ogolaado codkii Xasan miiska saaray inuu hirgalo waxaan leenahay hambalyo ma doono dhul Soomaaliya taaka kamid ah haday carar noqoto iyo haday noqoto badba midna beec ma galo ha idin kugu filnaato cashir wixii maanta dhacay ha jira habeenkii badda aan go'aankeeda lagu dhawaaqay caruurteeda qaarna waa aragtay ilmaha dhulkan jooga qolay isaga jiraan qaarna way maqnaayeen anoo internal shitay hees wadan iyo saartay sida la iga sareey kaliya dabaaldega ciyaalkayga yimideen madaxweyne Xasan Sheekh waxa u furnaatay inuu laba mid sameeyo isaga iyo tiimkiisa waa laba awoodood oo adduunka jirta midna waa awood ciidan midna awood sharci maadaama ay Soomaaliya lahayn ciidan xoog badan oo diyaarada iyo maraakiib dagaal aan lahayn waxay goosteen inay dhanka sharciga aadaan waana aragteen maanta hawshii ay bilaabeen waa lagu guuleystay tan aan qaadanno wixii kalena inay tahay laga marmaan dhul Soomaali ay leedahay marna inaan laga tanuusulin intaas waxaa iyaduna kulliiba nimanka dawladda iminka joogto teermka saddexaad iyaduna la soo kulmintay inaysan ka harin oo meel fiican gaarsiiyeen ilaa ay maalinta u dambeysay muxuu ahaa go'aanka la gaarayo aan halkan aad iyo aad aan ugana ducaynaynaa uguna mahad celinaynaa kuna taageeraynaa geesinimadii uu qaatay madaxweynihii hore haddana ah musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
guri aniga adiga isku haastana maahan waxaan ka hadlaynaa waxa way dulki aan lahayn dhigayna ka hadlaynaa dhigayna waxa ka hadlayn maahan guri adiga aniga isku haastana iyo laba qatiimo balooni dheelaya ma aad diyaad ugu maasan yihiin waan mahadcelinaynaa waxaan kale u mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo isku duumay oo halkaas u wada jeestay say xoolood u helayeen waxa ka maqan si u helayeen waxa dadkaas ku duubanahay wax naga halaabi kara ma jiraan wax kastana guul ayaan ka gaari karnaa ka qaban kara ama hal nabcada ama hal jacayl waa Xasan Sheekh Maxamed ninka soo socda insha Allah ilaahay inaan u baryayno inuu nabad ku gaaro kuna guuleysto annagoon dan kala kala ahayn laakiin wadanka dayacan aan ninka lagu halayn karo hadda aan qaano waa Xasan Sheekh Maxamed marka dhul aan badiisi hadda haysano barigiisi ayaa Xasan Maxamed Xasan Sheekh Maxamed sugaya iyo waxa la qeyrag ah marka sidaa darteed ayaan u baahanahay siyaasi u dacwooda badda waaba loo dacwoodo waa la helay bariga kii dhacay sagaashankii waa kasoo gudubnay hadda waxaa la rabaa in la isku diyaariyo midda dhici doonto marka ciidamada afrikaanka ay ka baxaan Soomaali maalinta ay ka baxayo tumulta kala dhacayso waxaa loo baahanyaha in loo diyaar garoobo waxaan isleeyahay marka hore horta waxaan idin wadaagayaa sida lagu wada hambalyeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan dhinacayga uga hambalyeeyo oo aan dhaho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ku mahadsan tahay dadaalkii dheeriga ahaa ee qoraysu dhiibka ahaa ee aad adiguna kaalintaada ka qaadatay intaas kadib waxay u soo dhaadhacday dhankan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisa ay awood u lahayd in ay go'aan adag ka qaataan oo ay maxkamadda ay dhahaan aan ku kala baxno laba wadano dirisaan nahay wixii kaloo dirisaan kana ka wada hadli karnaa laakiin badbaad ee meesha timid waxaan ku kala baxaynaa xeerarka adduunka oon ku faraxsannahay inaan maanta meeshaan nooga qayb galno xafladda badbaadiyaha qaranka badda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud mas'uul naqato raaday ka tagtaa reer raadkaas ay ka tagtayna waa lagu xusiisaha hadday hal xun ka tagto waa lagu xusiisaa hal fiican hadday ka tagto waa lagu xusiisaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda uga qayb galay qadka taleefanka ayaa waxa uu sheegay in uu gutay waajibkii saarnaa isla markaana loo baahan yahay Soomaalidu inay u midoobaan wax kasta oo dalkooda quseeya isla markaana qaybta hadda ka maqan Soomaaliya ee Kenya loo xukumay la wada raadiyo marka markasta eber iyo boqolkiiba boqol waxba u dhexeeyo dhulka hadda doodii aan geysanay warqadii aan maxkamadda dacwada geenay maamulkii aan geysanay boqolkiiba boqol maynaan hedin laakiin haddii beriga aan waay lahayn ama sida kale loo xukumi lahay Soomaaliya boqolkiiba labaatan heshe boqolkiiba sideetanna xagga ay heshe la dhihilaa xataa meelo kale kasoo qabana maanaan qabilayn marka waan guuraysanay boqolkiiba wixii aan rabna maanaan helin laakiin inta badneed aan helnay